السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا وحان ربا إن أنك هلدو موضوع أن ولي أنك هلدين لقد سوماليغا أنا وحلدين لقد إنجريزكا أنا وحلد وحالي رادا personal development هرمارينتا نفسد دادا هرمارينتا نفسد دادا وموضوع ماركتي آد إي آد ووناكسن دادكنا وحيو أركان إن ay arin oo maaragtay iska fudud ay tahay dad waxa jira oo waxba aan haysanin oo rabaan inay noloshooda horumariyaan dad kale waxa jira oo ilaahay maal siiyay oo na rabaan in nolol xasiloon ay ku noolaadaan labada qayb horumarinta nafsadaada way ku saabsan tahay waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan shan qodob qodobku koowaad waa paradigm shift dabcigaaga habkaad wax u sameysid nidaamkaad u bedeli lahayd midda labaad fikirkaaga sidaad u bedeli lahayd midda saddexaad dareenkaaga habkaad u bedeli lahayd afaraad attitude-kaaga sidaad maaragtay oo dadka kale ay ku arkayaan habkaad u bedeli lahayd iyo awareness-kaaga xaaladda aad ku sugan tahay ogaanshaha sidaad u ogaan lahayd xaaladda aad ku sugan tahay shanta qodob aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka shantaas markaad si fiican u fahantid waxaa kuu soo baxaysaa waxaa kuu caddaanaysaa in horumarkaaga cid kaa hortaagan aysan jirin adiga qof aan ahayn ma ahane marka waa arrin maaragtay aad kuu faa'iideyn doonto insha allah inaad la socotidna way fiican tahay aad ka faa'iidaysatid haddii markii ugu hore ay tahay aad arkaysid videogan subscribe and turn on notification marmar luqadda ingiriiskan ku soo darayaa because of Soomaaligii baa xoogaha maaragtay marka waxaan rabaa in aad ii dulqaadataan marka arrimaha oo aan ka hadalno waxaa ka mid ah sidii aad ugu shaqayn lahayd horumarkaaga sidii aad noloshaada xasilooni aad u heli lahayd sidaad walwalka iskaga bixin lahayd sidaad dadaal u samayn lahayd aad ku gaartid guusha aad raadinaysid waxyaalahaasaan maaragtay barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa insha allah marka ugu hore waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid fikirkaaga waxyaalaha aad ka fikirtid badanaa waa inaad ka shaqaysid sidii aad u ogaan lahayd dad waxaa jira aanba war ka haynin waxay ka fikirayaan oo sidii maaragtay autopilot diyaaradda markay marayso maaragtay hawada sare waxaa la geeyaa barnaamij oo autopilot la dhaho marka dad baa jira oo nidaamkaas iskaga shaqeeyo subaxii bay soo kacayaan iska quraacnaayaan magaaladay galayaan qadadiiyaa la gaarayaa way qadaynayaan cashadii way iska seexanayaan dadkaas barnaamijkay ku socdaan waa barnaamij ayna war ka haynin dad kalaa jira oo fikirkooda aanba war ka haynin way iska walwalasan yihiin way iska dhibaataysan yihiin way iska rifaadsan yihiin laakiin nolosha ay rabaan inay gaaraanna war way ka hayaano waa dad og meeshay rabaan inay gaaraan nidaamkii ay ku gaari lahaayeen iyo barnaamijkii nidaamkaas u dejin lahaa bayna war ka haynin marka haddii markii ugu hore ay tahay aad arkaysid videogan fadlan subscribe
turn on notification. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa sidii aad horumarkaaga ku gaari lahayd. Dad baa jira oo maalqabeen ah oo walbahaar markastaba haya. Waxay ka walbahaarsan yihiin. Waxay ka walbahaarsan yihiin ama maaragtay nolosha ay noqotaa nolol oo maaragtay adag, noloshan aad ku jirtiin ama ay si kale isu bedeshaa ama ay waxyaalo badan soo baxaan ama sidan ay noqoto ama waxyaalahaas. Waxaasna waxaa keenaya xaaladda aad ku sugan tahay. Laba arrin baa keeni kartaa. Xaaladda hadda adiga aad ku sugan tahay laba arrin aa keeni kartaa. In hal mar wax kugu dhaceen oo si kadis ah hawsha ay isu bedesho, xaaladaada nolosha ay isu bedesho, waxay keeni kartaa in nidaamkaad u fikiraysid inuu isbedelo. Xaaladda labaad waxay imaan kartaa markaad ku celcelisid, aad ku noqotid fikrad ha fiicnaato mise ha xumaato. Fikrad aad maskaxdaada markasta aad ku celcelisid waxay keeni kartaa xaaladaada inay isbedesho, oo si wanaagsan ay isu bedesho mise si xun ay isu bedesho. Marka qodobka koowaad la rabo inaad maaragtay ka shaqaysid waxaa waaye ogaanshaha meesha aad joogtid, xaaladda aad ku sugan tahay. Horta bal fiiri, is-ogow xaaladaada, is-ogow markaan ku leeyahay meeshaad joogtid, dareenkaaga iyo maaragtay fikirkaaga iyo nidaamkaad u shaqaysid, dib u xisaabtan, isku noqo meel aad rabtid inaad joogtid. Miya mise waa meel ka sarreysa mise meel ka hooseysa? Xisaabtaas markaad ka shaqaynaysid waa in ogaanshadaada consciousness la, waa inaad ogaatid xaaladda aad ku sugan tahay. Xaaladda aad ku sugan tahay markaad ogaatid waxaa kuu soo baxaysaa waqtiga ayada ah waxa aad ka fikiraysid. Maxaad ka fikiraysaa? Waxaa la rabaa sidii maaragtay videogan aad daawanaysid pause inaad ku dhufan kartid. Barnaamijkan aan ka hadlaya waa barnaamij aad u dheer. Haddii xaaladaada aad rabtid inaad bedeshid, waqtiga ugu gaaban oo baaritaanka lagu sameeyey waa 2 sano. Waqtiga aad bilowdid ilaa waqtiga oo aad isdahadid alla ilaah waad ka gaartay guusha aad rabtay, 2 sano ay qaadataa. Dad 1 sano ay ku qaadan, dad 2 sano ay ku qaadan, hadba sidaad u dadaashid ay ku xiran tahay. Marka ujeedada barnaamijkan waxaa waaye in dadka la wacyigeliyo, wax loo sheego in xaaladda aad ku sugan tahay aad bedeli kartid. Marka ugu hore waxaa la rabaa inaad ogaatid hawsha aad rabtid inaad guul ka gaartid. Hawshaas markay ku caddaato, matalan waxaa rabtaa in business aad guul ka gaartid, waxaa kaloo maybe laga yaabaa inaad rabtid inaad xiriirkaaga aad guul ka gaartid, waxaa laga yaabaa inaad rabtid in caafimaadkaaga guul ka gaartid, waxaa laga yaabaa inaad rabtid inaad hogaamiye aad noqotid ood guul ka gaartid. Qof kasta wuxuu rabaa arrin inuu guul ka gaaro. Marka arrintaas ilaa ay kaaga caddaanayso, jidkii aad mari lahayd weli kuuma muuqato, jidkaas kuuma muuqdo weli. Marka waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka xiga insha allah, hawsha aad rabtid inaad guul ka gaartid sidii aad u ogaan lahayd insha allah. Marka subscribe, turn on notification. Assalaamu calaykum wa raxmatullah.